shacabka soomaaliyeed soo gudoomiyaha inii sheegay waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19ka bisha maalinta jimcaha kana dhacaya daljirka dahsoon dadka soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacayo waa 3 aan ku heshiinay oo dadka soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka soomaaliya sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin maanta intaas uu istaagnay waa halkaas madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda filla soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaasaas ku joogi karin sidaa la socotiin madaxweynaha iyadoo dhuusamo reeb la fadhiyo maandeytkiisa ama muddoxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay ayuu ka soo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada garbahari ayuu uga soo istaagay isagoonan muddo xilaad sharci haysanin iyo isagoonan mandeyt siyaasadeed heshiis lagu yahay aan haysanin oo si ulokac ah oo u soo istaagay wuxuu soo istaagayna waxa inuu tijaabiyo dadka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa muqdisho jooga uu ku tijaabiyo inuu si sharci daraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin sharci darrana uusan ku haysan karin sidaas nabaddan aan isugu soo baxno madaxweynahana hadda wuxuu filla soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas xigaal shidaada waxaa laga sheegay war waxaa subxaaya waaye waxa sankaaga mare see waaye ma rabo dhahay inay waddo halaq maray noqoto aniga sankayga oo noqdo farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka had intaan taagan u geystana oo wada ogtihiin ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo wuxuuna ku sheekeeyaa isaga intii yaree filla soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inays hayaan waxaan rabnaa inaan muujino ciddays hayaan farmaajo inay shacabka tahay cidda oo xoog ku xukumaya shacabka ay tahay cidda oo jidadka xiraya shacabka ay tahay madaxweynaha waxaa laykeri la'yahay banaadir ha lagu shiro magaalada muqdisho ha lagu shiro laykeri la'yahay markaasuu habeenkii saqdhax inta tawiid tuur uu leeyahay garow ha lagu shiro reer garow markay dhaheen war soomaali caasimaday leedahay caasimadda ha laysugu tagayna waa diiday haddana mid kaloo tuur wuxuu yidhi bay dhaba ha la tago haddana waa soo tuura habeen waa soo kaco xulay 13 kursi aan banaadir siiyey nin jahwareer iyo dadka soomaali isku dira ka shaqeeya waaye xilkiisii waa dhammaaday si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa dadka reer muqdisho nagu taageera jidadka inka xishiran inka xiran canshuur dheeraada linka qaadaa gabdhihiinii haweenkiina jidadka ku dhala nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad isbitaalka lagu wada dhimanaya covid loogu wada dhimanayaa oo oxygiinkii lala'yahay xaggee aada hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay intaan ka badan dulmi laguma sabri karo na taageera soo baxa isku soo baxa idinka awoodda shacabka ah taas aan kuu baaqaynaa waa mahadsantihiin.